saacadda sadii lacagta ka soo dib dhigtay kaliya ee beerka ayaan kala baxayna 10 jeer ee jawaabta soo direen walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin ku ciirinayaa oo idin ka codsanaya qof jacayl ma jiraa inuu meel iyo ka soo hadlo laakiin maasha waa hortiina waxa isoo fariisiyay waa dan walaalayaal iyo hooyaal meel baa joogtiin waxaan idin ka codsanaya hooyaday in la isoo daayo hooyada in la isoo daayo hooyada in la isoo daayo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalahaana daawanaayo maanta waxaa ila jooga walaalkayga oo hooyadiisa laga heesto oona dhibaato weyn heysato waxaa lagu heystaa meesha la dhahayo Liibiya magafa heysto walaalaha na daawanayo waxaan ka codsanaynaa walaalkiina in ay soo caawiyaan walaal soo dhow dhowaay maasha allah buu maaga maasan tahay walaal islaanka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaalow ma jeclayn meesha inaan soo fariisto laakiin waxaa isoo fariisiyay waa dhib qof jecel ma jiro inuu telefishin ka soo hor muuqdo walaalayaal waxaa la ii haystaa hooyaday muddo hal bilaa ayay waxay ku xiran tahay Liibiya waxaa la soo weydiiyey lacag 14,300 oo doolar ilaa muddadaas waxaan isku dayay inaan wax aruuro dadka islaamka wax weydiisto mooto xun aan lahaa aan gado wax walba waan isku dayay waay ima fududeyn macnaha inaan dad wax weydiisto markaas niyadeeda kuma isa jirin laakiin waxa igu jirtay niyadeeda hooyada badbaadi wax walba waan isku dayay way ii suurtagali weyday lacagtii waxaan aruuriyey waxay dhaafi weyday $6,200 lacagta la weydiiyey waxay ahayd $14,700 walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa maanta gacanteeda waxaa ku jira $6,750 walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa lacagta intaas iga dhiman walaalayaal hooyo dhibka ay leedahay waa dareemi kartid ma haysto famil maanta aan ku hirto ama aan wax weydiisto ama familkeeda ama aniga waayo waa dad cunsuriyad ay ka dhaxaydo oo muxuu dadkaas ilaahay kaaga dhaliyay awgeed nala ku cunsuriyeeyey walaalayaalow alla intii islaan oo laa ilaaha ilallaana maxamed rasuulla tiraahdo maanta cidaa wadnaysa walaalow waxaan kaa codsanayaa hooyada inaa la badbaadido wax walbood iyo awoodo walaalow inaa hooyada igula badbaadido haddaadana wixii iyo awoodin ii sheer garay walaal islaamka ii gaarsii ii ducay walaal waa ujeedaa walaalkeena muddo oo maalmo lagu soo laabtay asigoo dhibaato haysato walaalaha muslimiinta meelba ay joogtaan waxa igu codsaynaa walaalkeena hooyadiisa haysato aniga inta badan ma soo duubno dad oo wax lagu haysto laakiin dhibaato oo noo sheegtay awgeeda u soo duubnay oo maartay oo dhahay hooyadeeda ama wiiba telefoon in lagu soo duubo ayaa lii dhahaa waa ka sa hooyada fiirso hadii kale lacagtaas keen hadii kale saana ku sameynaa dhibaatadaas aad ii geysoo dhahay waxa aan haysta male walaal hadii aan daawanayso ilaahay dartiis hooyadiisa loo badbaadiyo ilaahay dartiis waxa lagu soo caabiyo haddii lala xiriiri karo niminta oo meesha joogaan oo laga caabi karo halaga caabiyo oo hala wacdo nin dalaaliin soomaali meel walba joogtaa ay ka caabi karaan haddii ay lacago u soo diri karaan u badbaadi karaan u badbaadiyaan ninka hooyadiisa wuxuu dhahay habeenkii ma hurdo dhibaatadaas ay ugu weyn ay haysato hooyadeeda la haystaa niman ayaa inta ka wadeen ayaa meelahaas geeyeen oo dhahay ma fahanta asigana heer nin oo dhinacaasi miyiga ka imaado waay magaalka si fiican yaqaan soo noo sheegay walaal waa mahadsantihiin waxaa ka codsanaya ilaahay dartiis walaalkeena inaad caawisaan walaalkeygana wax u dhiibtaan insha allahu tacaala maalin walba dhibaato jirto waa qeynaysa inaad lacag hela kaliya muhiim ima aan qofkii iga soo gagarab sii kara inuu ii soo daayo ma safaarad la xiriiro qofkaasi waa aad uga muhiimsan lacag in la ii siiyo kaliya muhiim maanaa hooyo muhiim waxyaa xoriyadda hooyaday aa muhiim iyo qofkii walaala wasaarad meel u mara ma aqaano tol kale meel u mara ma aqaano waayo dadka aniga aan ka dhashay waa dad ii cunsuriyeeyey maanta way awoodaan inay safaaraday geeyaan laakiin layma awoodo waxa la igu jawaabaya anigii boonka ayaa taa la igu jawaabaya walaalayaal waxaan idin ka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsanayaa waa dareemi kartiin hooyo dhibka ay leedahay walaalayaalow waa idin baryaa hooyaday meel saligala soo daayo qofkii garab igu sii kara inuu arintaas igala qayb qaato oo nimanka lambaradooda oo la hadlo anigu luuqad ma aqaano waxaan kula hadlo ma aqaano waxay ku soo jawaabeen saacaddaas hadii lacagta ka soo dib dhigtay kaliya ee beerka ayaan kala baxaynaa 10 jeer ee jawaabta soo direen walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin ku ciirinayaa oo idin ka codsanayaa qof jecel ma jiraa inuu meel iyo ka soo hadlo laakiin maasha waa hortiina waxa isoo fariisiyay waa dan walaalayaal iyo hooyaal meel baa joogtiin waxaan idin ka codsanayaa hooyaday in la isoo daayo hooyada in la isoo daayo hooyada in la isoo daayo intaas aan idin ka codsanayaa walaalayaal walaal waa daawanaysaa xaaladda oo murugta iyo waxyaalaha oo haysato walaalkeena waa ujeedaa haddii aad awood aad leedahay ilaahay awood ku siiya hadda awood aad leedahay wax aan awoodo walaalkeena
qaraabkeenu ku caabi hadii aad qarashaad awoodo qarashaad ku caabi hadii aad fikir iyo ma oo arintaas ka caabi karto ama markaas la xariiri kartid ilaah baa wax awooday ee tag ee la xariir lambarada oo shaashada ka amul ka wac meelahaas u fardaami ninkan hooyadiisi aad u murugaysan yahay maalin walba video hanjibaad ayaa loo soo diraa walaha kaliya kala bixeena waxa sa sameeyna alle yiraahdo asigana ma hurdo ma harsado gabal walaashi soo ag jooga oo gobol ka imaaday walaal hadii aan daawaneyso ilaahay dartiis ninkan ku caabi maalin walba waxa arna dad mid midka ka dhibaato badan marka waxaan ku codsayna walaalaheena in ayagana ilaahay dartiis inay wax u qabtaan taleefano iyo wax laga helay ma leedahay lambar ha lambar ka sheeg lambarkay waa 998162 ha ku cilmi marnabaad furaha waa 998162 lambarkaas ugu soo direysa wixii awoodo hadii aad fikir awoodo hadii aad ka caabi karto safaaradaha iyo meelaha kale adiga oo ilaahay maartay oo wax ku saqray waa ka caabi karta walaalaha na daawanaayo mar waliba wala muslimiinta waa dad oo maartay oo isku xiran oo walaala iscaabiyo oo ninka hadoo dib gaarin ka kala caabiyo fikir ku caabiyo xoolo ku caabiyo anagana waxa iga codsaynaa dhamaantiina meel aad joogtaa dad dulmiidi aanahay inaan caawisan walaalkeena ilaan qofka dhibaatisan hadoo inta dib oo meesha isku dhima oo dhibaato oo kula noolaadaha in walaalis la wadaago oo la qaybsado ayagana dibki dheefta la qaybsadaan wixii awoodaan muhiim maaha in lacag aad siiso fikra ku caawi kartaa waxa ku caawi kartaa ina lambarka aan sheer gareeso si dad kale oo u gaaro walaalaha muslimiinta waxa ku codsaynaa ilaahay dartiisi inaan maartay maalin waliba wixii aan soo dhigno inaan ku caawisan nibad xagee kaaga aadan yahay oo maartay awooda ugu dambeyn maxaa leedahay walaalkeena qaali ah walaal dambeyn waxaan dhahayaa walaalaha islaanka walaalayaalo waa idin barya walaalayaalo waa idin barya mana hoydo mana harsado mana hoydo mana harsado uu dareemi karaa qof walba hooyadiis kaligiis ifka ka dhashay qof kalena maanta uusan u joogin ee maano walba god ku jirta lagu hanjabo kaliyaha lagala baxa uu dareemi karaa dhibka ay leedahay walaalayaalo waxaan odsanayaa in leen soo caawiyo qof walba wuxuu igu caawin karo walaalayaalo lacagtaas iga dhiman oo 7800 walaalayaalo waxa qof walba wuxuu iga soo caawin karaa iga soo caawiyo walaalayaalo qof walba wuxuu iga soo caawin karaa igu soo caawiyo walaalayaal caawiya ilaahay dadkiis ku caawiya waa walaalkiina Mukhtar Gaduudow waxaan nagala socoteen dadur media sidaas ay nabadgelyo shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aad u sareeyo Riham Apple Riham Mango Lavita Pineapple Skyview Orange iyo Energy Drink cabitaanada Riham International Company ka doono jumlada tafariiq xaruntooda Bakaro iyo goob kasta oo ganacsi ah cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xariir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda sharoobada Strong Building waa sharoobo ay ka buuxaan vitamins farabadan waxaadna ku noqonaysaa shakhsi awood farabadan leh ka basi daran hab dhismeedka jirkaaga